بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وزيرك وزارة دور فافنتا دغنك إيو دلحيسك حلبان محمد عبد حير ماري مدن ياشا لبضا قولة بارلمانك قدومي كحقينك قبلك بنادر مسؤولين تكالدوان إيو أقاسم ياشا وزارة دلن يرد الصوماليات إيو دان ياشا عرمها دلحيسك إيوه ريان saaxiibada nasata oo gudoomiyahooda uu nala joogo dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan waxaan idin leenahay marka hore habeen wanaagsan ku soo dhawaada sharaf ay noo tahay aqbalaadiina iyo ka soo qayb galkiina inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan oo aan ku xusayno maalinta caalamiga ah ee dalxiiska ee 27-ka Sebtembar taas oo taariikho ama taariikh weyn u ah dunida oo dhan gaar ahaan dunida loo dalxiiska tago ama leh fursadaha dalxiis Soomaaliya ay ka mid tahay marka munaasabadan ujeeddadeedu waa in aan weynayno maalintaas caalamiga ah oo dunida inteeda kale aan kala qayb galno isla markaana aan muujinno in Soomaaliya ay tahay masaafo dalxiis ama goob dalxiis ku baraarugsan ahmiyadda dalxiiska insha allahu tacaala wasiirka ayaa sharaxi doona ahmiyadda dowladda soomaaliyeed ay u leedahay munaasabadan iyo dadaalka ay wasaaraddu ugu jirtay inay soo noolayso dalxiiska aniga doorkaygu waa inaan intaas idin sheego inaan idinku soo dhoweeyo munaasabadan dhammaantiid oo si gaara macno iyo xiise ay ugu sii yeelayso goobta ay ka dhacayso oo ah xeebta liido magaalada Muqdisho gaar ahaan Hotel Elite oo aada la socotaan goobaha quruxda badan ee ganacsatada Soomaalida ay maal gashadeen inay tahay si kalena fariin u diraysa ah dadka Soomaaliyeed sida ay u dhiiran yihiin una soo jeedaan una ogolayn in iftiinka laga damiyo marka dhammaantiin idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiinna waxaan idin rajaynaynaa insha allah in wax idan qanciyo oo qurux badan halkan aan ku soo bandhigi doono aada arki doontaan dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed bad iyo biriba ay ugu jiraan dabcan wasaaraddu waa hoggaanka oo keliya laakiin waddanka oo dhan ayuu ka socdaa dareenka iyo dadaalka soo noolaynta dalxiiska marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa mar kale soo dhawaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu